aniga waxaan ku imaaday degmada diinsoor gobolka baayan ka tirsanahay laakiin gaar ahaan gurbaana laga soo qaaday walaashay aniga magacay waxaa la dhahaa safi ibraahim xuseen ayadana waxaa waa bishaari ibraahim xuseen walaashay daadan nagu weynayay 82 sano jirtaa waxaa la keenay degmada muqdisho la keenay kalkaal la dhahay ayaa kaalin weyna laga siiyey ilaahay waa naga siiyey aabba gacan looga qabtay marka haddii ilaahay raalo ka noqda gacantiina laga siiyey aad baan ugu mahadinay anaka gobolladan ka imaanay gacan baan ugu sii waa mahadaan ugu celinaynaa haddii ilaahay raalo ka noqda haddii ilaahay awoodda la idmo mahad baan ugu celinaynaa aabba gacantan looga qabtay meel nadiif ee isbitaal nadiif ee meel kasta nadiif ugu imaanay takhaatiirta dhan waa mahad baan ugu celinaynaa xanuunkii ayaa la keenay aad iyo aad baa xanuun u hayay marka xanuunka la imaado haddaan xanuun aan ka sheekeyn karo ma aha marka muddo 6 bilood bay sare saarneed oo jiiftay marka anaka daawo soomaaliya dhirtaan ka soo daalnay baan usoo qaadnay magaaladan keenay marka alxamdulilah rabbil caalamiin aad baan looga dadaalay gacan baana lagu siiyey ilaahay baa gacanna siin kara gacan baana lagu siiyey marka waa la daaweeyey 6 bilood qofkii jiifay hadda maanta oo kuu fadhiga oo waxa rabay isii ay leedahay waa cunayaa ama hunguri isii ama biyo isii ay leedahay raashin ma qaadana beerkani wallaahi billaahi bogay ku haysatay beerkay ku dhagneed anaka dhaqan soomaaliyan kasanay dhirtii adduunka dhan waasu soo dagaalanay waan ku noqnay kaalkaal baan keenay ilaahay baana kaalmeeyey daawo baan ku helnay daawo caafimaad baan helnay waana lagu kaalmeeyey marka wallaahi billaahi talaa dad badan oo la keenay intaa dishayda qabatay dad badan baa la keenay dad oo dhagax laga soo buuxay dad oo waxaa jira oo meeto laga qalay oo dad oo ilmo laga soo saaray aad iyo aad baa dad u kaalmeeyeen ma ilaahay baa kaalmada iskale madbay u xanuunsanayd maamada aad iyo aad bay u liidatay hadda waatan ayaa fadhida gacanteeda buuxa bay fadhidaa wayna caafimaad qabta wayna fiican tahay